Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka lagu tilmaamo inay adag tahay inay ka shaqeeyaan suxufiyiinta iyo dadka howlaha gaarka ka shaqeeya, taasoo loo tiranaya ammaanku ah midan si aadan laysugu halleyn karin. Hase yeeshee, duruuf kasta oo jirta, haddana suxufiyiintu weli hawshooda inay dadka u warramaan way ka jirtaa Soomaaliya, oo shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ma ahan mid ay ka daalaan dhibaato kasto ay la kulmaan. Waxay la kulmaan wariyaasha Soomaaliya dil, jirdil, xarig iyo handadaad. Waxaana gabdhuhu si la mid ah wiilasha suxufiyiinta ugu howlgalaan Soomaaliya, siiba caasimadda Muqdisho ay ku badan yihiin gabdhaha saxaafadda ka howlgala. Roodo Cabdi Xasan waxay ka mid tahay gabdhaha suxufiyiinta ka howlgala Muqdisho, waxayna ka warramaysaa dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta xilliga ay ku guda jiraan howlahooda. Runtii caqabaduhu way badan yihiin markii la yiraahdo caqabad oo ku shaqeeyo warbaahinta ama qofka reporterka ama qof kasta ama cameraman ha ahaada ama qof kale. Caqabaduhu way badan yihiin runtii. Waxaa haddeertaan ugu badan ee taagan xilligan waa caburin. Wixii hore markaan ka nimaado xilligan hadda xaadirka taagan waxaa taaganaysa saxaafadda buuxa ahayn. Waxaa taagan caburin. Waxaa taagan qofka shaqadiisa lagu cadaadiyo. Waxaa taagan inuu wariyihii lagu qasbo xusuus raalli ka ahayn. Waxaa taagan inuu wariyihii si xor ah u hadli karin. Marka caqabaduhu way badan yihiin. Xabsiga kamida, jirdila kamida, handadaada kamida, in lagugu sameeyo ama shaqsi ha kugu sameeyo ama dowlad ha kugu sameeyo. Marka adiga oo dambi isku ogeyn markii aad handadaadaad la kulanto ama faadumo baa Allah ka dhigay ee handadaadii kaga timaado, waxay ka mid tahay caqabadaha laftirkooda. Amaal Yuusuf Macalin waxay ka mid tahay gabdhaha suxufiyiinta ee ka shaqeeya Muqdisho. Waxay sharaxaysaa in wariyaasha qaar aysan ahaynba kuwa isku xiran ama iska warqab uusan jirinba. Waxay u dirtay fariin ah in wariyaasha isku duubni ay sameeyaan, iyadoona dhinaca kale fikirtaas la mid ah uu qabo saxafiro isna ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho. Waxa uu xusay in saxaafadda Soomaaliya ay isku duubni sameyn karin ilaa inta ururada badan ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya, taasina ay caqabad tahay. Maya, maxaa sababa? Tan isweydiinta mudan waayo. Annagii haddaan isku duubnaan lahayn waxaan u malaynayaa inaan wax badan qabsan lahayn. Laakiin markaan maanta iraahdo dhibkaas igu dhaca, waxaa laga yaabaa qof kale wariyaha inuu dhaho waxba igama gelin, ama qolo isku gruub ah inay dhahdo gruubkaas gruubkaasu naga yahay. Taas sax ma ahan. Hal midaan nahay, hal miinadaan wada leenahay. Waxaan u malaynayaa kolay hadda insaas loo badan yahay. Xilli waxaan ogaa xaqiiqatan 2018 aan ogaan jiray qofka wariyaha marka wax la yeelo xarun uu ku tirsan yahay xarumaha kale inay hees xilligaas socon jirto wariyaha xaq dhowr la dhihi jiray inay la wada saari jiray. Saxaafadda Soomaaliya isku duubni ma sameyn karto ilaa inta kunku urur ee ka jira gudaha dalka ee urur walba si gaar ah u sheeganayo in saxaafadda wakiil uu ka yahay. Waxaan aaminsanahay in caqabad ay ku tahay middaas isku duubnida saxda ee saxaafadda Soomaaliya ay heli lahayd, sababtay tahay waxaa maanta mudnaanta koowaad nool ahaan lahayd hal urur oo dhammaan saxafiyiinta ay qof walba oo saxafi ah uu ka tirsan yahay xubin uu ka yahay in la aasaaso ayaa nooga wacnaan lahayd kunku urur ee ka jirta gudaha dalka. Si loo yareeyo dhibaatooyinka loo geysto suxufiyiinta islamarkaana loo dabrajaro qaladaadka mararka qaar suxufiyiintu ay geli karaan ee la xiriira anshaxa shaqadooda, ayaa waxaa muddo dheer lasoo waday qorsho ku saabsan sidii loo heli lahaa sharciga saxaafadda, kaasoo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka. Haatanna horyaala aqalka sare oo haddii ay ansixiyaan loo gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxiixo. Haddaba ma jiraan qodobo ku jira sharciga oo aanan saxafiyiintu ku qanacsanayn ama ay ka soo horjeedaan. Waxaan arintaas wax ka weydiinay Abaadir Cabduqaadir Cilmi, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Xeerkan wuxuu aad u taageerayaa saxaafadda Soomaaliya. 13 sano ayuu soo socday. Wixii ugu badnaa oo cabashada iyo walaac ay saxafiyiintu ka muujinayaan meesha waa laga saaray. Waxaa hadda meesha ku jiraay waa qodobo yaryar oo weli aan fursad u haysano, oo aqalkii sare uu noo dhiman yahay, oo madaxweynaha saxiixiisa uu noo dhiman yahay intuu faafin rasmi ah kusoo saarin. Wariyaasha walaaca qaba waxaan u soo jeedinaynaa inay xafiiskayga yimaadaan oo ay nala kulmaan oo xeerkii aan u siino oo ay akhriyaan oo ay wax ka bedelaan oo aan talagelin ka siino. Laakiin wariyaha bannaanka ka qaylinaya waxa uu arkanaa inuusan doonayn sharci annaga iyo dowladdana kala haga in la sameeyo, sababtaa Soomaaliya saxaafadeedu waqti dheer bay soo qaadatay. Annaguna muhiim baa u aragnaa in sharci la yeesho. Anugu markii sharci aad la yeesho wariyaashu waxaan ugu doodaan garanayaa iyo waxaan ayagu ku khaldan yihiin waxay ku saxan yihiin. Marka sharcigan wuxuu aad u ilaalinayaa xadadka qaynuuniga ee saxaafadda Soomaaliya iyo dadka kale ee shaqo wadaagta yihiin. Ma yara dhibaatooyinka mararka qaar wariyaashu ay la kulmaan, sida handadaad oo ay kala kulmaan goobaha xogaha ay ka doonanayaan,
dadka ay xogaha u raadsadaan qaarkood oo ah kuwa awood adeegsanaya. Faadumo Cabdiqaadir Xasan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.